salaada janaasadu waxay ka mid tahay faralada kifaayiga ah qaabka loo tukanayaana waa in la dhigo meydka imaamka hortiisa madaxiisana dhinaca qiblada lugiisana dhinaca bidix imaamku waxa uu ka istaagayaa madaxa ha, ninka haddii ay haweenay tahayna bartanka ayuu ka istaagayaa waxaana lagu gutaa salaada janaasada afar takbiiro taasoo mid kastoo ka mida وقعمها كرو قاضي وحا اخرين يا تكبير تكوباد فاتحة ذا لبعضنا تلابادنا نبي غايو كوصة لنا يا عليه الصلاة والسلام سيدا التحيات كده تكبيرتا صدحات عود عيني عين يا قفك ميت كاسي خلاص اي وجرته إلا هنا وحوة دينة فضلي سيدا قصة عرورتي أما سيدا قابك يا قصة عرورتي دو عدس تكبيرانا يا إن يربانو يستاقيا waanu salaamo naqsanayaa hal mar dhinaciisa midig haddii uu salaamo naqsado mar labaadna wax dhiba maleh sida ku soo aroortay axaadiista qaarkood ilmihii yaraaye jiniinka ahaa dee soo dhacay waa lagu tukan karaa sida kusoo aroortay xadiidka arinkaa ka hadlaya waa lagu tukanayaa waana loo duceynaya labadiisa waalig maqfuro iyo raxmad baana loo weydiinayaa sharci weeye in lagu tukado qofkii dhintay ee maqnaa ee aan weli aan lagu dultukan sida uu sameeyey nabigu caleyhi salaatu wasalaam salaaddii uu ku tukaday annajaash oo ka maqnaa oo cid ku tukata habeeraate la waayay markastoo u farabato jamacu ama cidda ku tukanaysa meydku fadliiyo wanaag bay u leedahay qofka dhintay sida nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu yidhi maa min mayitin tusalli caleyhi ummatu min almuslimiin yabluquuna mi-a ma jiro qof mayida oo ay ku dul tukadaan qaar ka mida ummad muslimiinta kamida oo gaarhaya boqol oo dhammaantood u shafeeco qaadaya ilaa shuficuu fiihi ilaa waa loo shafeeco qaadaa mana banaana in lagu tukado salaada ama janaasada qofka gaalka ah ee dhintay sida rabbi subxaanahu wa tacaala uu yidhi walaa tusali calaa axadin minhum maata abadan ha ku dul tukanin mid iyaga ka mida oo dhintay qabrigiisana ha dul istaagin inahum kafaruu billaahi wa rasuulih waiyagu waxay ka kufriyeenoo ka gaaloobeen ilah iyo rasuulkiisa wa maatu wa hum faasiquun waxaanay dhinteen iyaga oo gaalaa wallaahu aclam